maxaa ku qabsomay horumar ah oo la tilmaami kara ee mudada sanadka cagcagaynaysa ee aad xilka haysay ma rumaysan tahay in maamulkaagu u sameeyay isbeddel dhinacyo badan leh waan aaminsanahay wax badan waqti baan sanad maana gaarin wali ilaa 10 bilood baan joognaa laakiin waxaan aaminsanahay wax badan inay iska bedeleen bislaan waxa isbedelay nabadgelyadii waa tahay hadda aanu furanayno ciidamadu ay joogaan aanu shabaab la dagaalano meel walba xadkeena gaalkacayo ilaa meesha u dambeysa dagaal baan ku qaadnay waxaanu sameynay isbedel dhanka nabadgelyada ah waxaan sameynay ciidamo magaalada qaarkood ciidamada birmada oo ilaaliya barnaamijka si fiican buu u socdaa reformkii ciidamada socda reformkii isbedelkii shaqaalaha lagu sameynay baa socda suudadkii ciidamada lagu sameynay baa socda degmooyinkii in badan oo kamid ah waxaanu ka dhisnay maamullo iyo gola deegaan wala socota oo mudug nugaal bari gardafuy meel badan baanu ka sameynay highland waxaanu isbedel ka soo binay dhanka maxaa la yiraahdaa kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda noo dhaqaaqay waxa hadda bilowday boorkii boosaasood waxa dhawaan bilaabmi doona bisha soo socda bilowgiisa bisha february loo gaaro boorkii garoowe kuwa kale aan inoo bilaabanaya dekad ayaan rajaynaynaa in lagu sameeyo isbedel marka dhanka la eego nabadgelyada dhanka isbedelka dawliga ah oo haykalka dowladnimo institutionska waxa laga bedelo wala socotaa waxa sameynay in maanta inaan cadaalad suubino oo dadka budlaan haddii maalan dhasho qoristii qaabka loo qori jiray wax ka bedelo oo reform shaqaalaha suubino qofku marka budlaan marka shaqa soo baxdo la carabtaasgareeyo la xayeysiiyo taasina isbedel runta waxay keentay tiro badan oo ah in dad badan oo laga tiro badan yahay ay shaqooyinka helaan in dad badan in gabdhihii sidoo kale hadda maanta wax waxaan iska bedelay hadda yani shaqooyinka soo baxay oo dhan in badan kama gabdha ku guuraystay awl uma aysanahayn asas uma aysanahayn marka cadaaladi wax ka bedelo wax ka samayno horumarka shaqaalaha isbedelka dhanka ciidamada ah nabadgelyadii waddankii aan qaadno kontroladii dadka lagu baadi jiray oo garoowe ila galkaya yaalay inaan maanta xabadaysan ku olinin marka waxaan isleeyahay 10 bilood oo waqti yar ah wax badan oo badan oo badan ayaan soo maxaad is leedahay madaxweyne caqabado ayay ku yihiin maamulkaaga maxaase kaaga qorsheysan hadii ay jiraan inaad kala gudubto waxaan noogu dhibta badan maanta budlaan haysta waxa weeye hoos u dhac dhanka dhaqaalaha dowladdii oo aan canshuur ku filan aan helinin ay ku daboosho baahideedii kharash oo baahideedii dhanka kharashaadka ah marka laba rabna isku daynaan la ka raba hadaan budlaanahay mid waxa weeye kharashaadkii tirada badnaa inaanu yareyno oo lasoo koobo kharashka dowladda iyo dhanka kalena dakhli dheeraad aanu helo canshuurihii beriga aanu kicinno nala ku taageero in waddankani isbedel aan ka soo bino haddii aanan la shaqeyn oon gacsoo nala shaqeyn oo aan shacabku nala shaqeyn dowladdu horumar ma gaari karto waxaan rabnaa marka anu maadaama aan leodnahay dowladda waxaa laga rabaa lacagta dad shacabku leeyihiin inay beeqaamiso oo wixii muhiim a lagu bixiyo dhanka kale waxaan u baahanahay dakhli nagu filan inaanu helo oo baahida ku daboolo marka dhibtana haysata ugu wadan taa weeye kharashaadka aad u badan yihiin nabadgelyada iyo ciidamada wax ku baxaya aad bay u badan yihiin social serviceka ama khidmaadka dowladda nala ka rabo aad bay u tira badan yihiin mana daboori karo marka waxaan u baahanahay marka isbedel dhanka dhaqaalaha inuu yimaado madaxweyne dadku aad ayay uga cabanayaan arrimaha cadaaladda warbaahinta ayaa ka sheegtay marar badan ballanqaadyadaada ayay ka mid ahayd inaad isbedel weyn ku samaynayso garsoorka iyo cadaaladda maxaa iska bedelay maxaa tallaabooyin arrimaha ka qaaday walaasha waa aad iyo aad waa su-aal wanaagsan weeye cadaaladdu waa muhiim waa la socotaa guddigaan sameeyey oo sameeyey reformka cadaaladda muddo badan bay qaadatay daraasadoodii meelo badan bay tageen warbixinta hadda way soo gebagabeeyeen waana ay keeneen latalay xagga amarimaha sharciga ayaa madax ka ahaa xasan yuusuf iyo guddi kale odayaal runtii aad u wanaagsan already tallaabooyin baan qaadnay oo maxay ahayd dhan dadkii aanu waa la socotaay oo in 10 dadkan layidhaahdo qaaliyaasha amase garsoorayaal ah iyo guddoomiyeyaal maxkamadeed gobol iyo degmooyin iyo xeerarayaal ayaanu rufsaynay oo ku rufsaynay inaysan dadkii muhiimka ee dadkii ku haboonaa cadaalada inay ka shaqeeyaan dadka cadaalad u qaybiyaan sidoo kale dadka lagu bedelayaahay inay noqdaan dad aqoon leh xirfadaas aada u yaqaana oo shaqadaa qaban kara hadda dadka u dambeeyoo la qaatay waa la arfaasgareeyey dad aqoon la soo baxay waxaa la yaab la waxay ahayd dadka cadaaladda ka shaqeeya
oo qasoor ayaa shaahay ama xeer ayaa shaahay 100% ma aysan haysan shahaado ay ku bartay sharciga xayaa badan mujisaha aan ku arno dalka marka waxa loo baahan yahay in isbeddel ku yimaado dhanka cadaaladda dadna waxa weeye in yaani dadka ka shaqeynaya cadaaladdu ay saxmaan xagga shaqsiinta xagga dalacsiinta xagga ma aragtay yaani cadaaladda deegaanka dadka la haysoo in aanu fiir gaar u yeelano si gaar ah adaa darso jirna maadaama ay qaba iyaga dumarku si gaar looga fakaro hada shaqooyinka la dawladda bixin doonto oo dhan hay'ada dawliga kuwa private kaana waa ku dhigelin doona waxa weeye in si gaar loo yiraahdo waxa la raadinaya dadka la haysoo iyo dumarka soo sax way adaa darso jirna qabeen in la saxay u baahanta marka waxa soo dhana waan wadnaa insha Allah fursadku u dheeraanaya waa wadaynaa muddo madaxweynaha ugu dambeyntii Puntland waxa uu amantahay inay u gudubto habka xisbiyada badan waxay kale oo amantahay in la sameeyo oo dadku aad u sugeeyaan balan qaadiyadaadina kamid aha maxkamadda dastuuriga ah arrimaha noocaas ah waxa kaaga bilaabay hadii aad oksoro waxaan balantu ahayd sanadku horeeyay in aanu branchka bilowno waa bilowday hadda golaha wasiiradu waxay khamiis dhaweeyd la dhaafayso ay baasgareeyeen oo ay gudbiyeen xeerka gudigii doorashada wuxuu barnaamijku la yaalaa waxaan rajaynayaa in soo xirmin bisha 9-keeda isna inay ka doodaan oo ay gudbiyaan ka bacdana gudiga aan magacowna 9-ka ahaa ka bacdana hawshoodii ay qabsadaan ka bacdana hawshaas ay ku bilaabato waa talaabadii koowaad waxaan rajaynayaa in aan u gudubno dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa hareeray khilaaf ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay sal u yihiin maxaad gacan uga geysateen maxaas idinka qorsheysan arrimahaas ikhlaaqas waan ka hadalay aragtina waa ka dhiibanay ugu dambeyntii waxaan moodaa in ay isxalisay oo runtii hadda baarlamaanka la tagi doono federaalka ka badana baarlamaanku uu u codayn doono mushkilkii laga keenay xukuumadda waxaan moodaa laba garab ay ku qanceen inay barnaamijka mas'uul noocaas uu kala baxo annaguna waa ku bogaadinaynaa goor baan u rajaynaynaa wuxuu xusuustida waxaan maanaa in cod ku dhici doono sida ay noqotaba waxaan leenahay xoraha loo socdo waqti dheer baa la sugayaa Soomaalida dhan waxba ma ka fariisaa dowladda federaalka marka waxaan rajaynayaa in barnaamijkaas iska dhamaado inay hawshooda gutaan horumarka dalka iyo laga shaqeeyo iyo Soomaaliya isbeddel ka yimaado